kashkashaadkan anu wadada anila iroogo ada akin zadirne walaaga baro iskoolka baro mustaqbalka hed fiirso way rabte ani weydi ani kisiye kan jaaka gudub in jiraay maaragne kii ani jecel yuway laakiin aboogay baka cabsada sidaan anka sheega buu ma ooshii abooga banaadam leeban jeegme intaas mara isku day laakiin in sheeg waayba ilaakiin mayk hortada aaka abooka ila chukurit kadaw dikawa abooka may way dibsha madamaada sadan adka aragoyto way wani gidan le igiro yama ma bas kristo isu kwalyar risk hello hello amin ninga sama mail isra isu wal injira ninga mulis ani ba shaki sin kaste ay may may ada tka ila jirme maragoyto may ada tsi ngirti walaalka markii ahaayti bish tumnaa taar kuwaati todo may la kasa qawaday daro adeenta sala ka hay gastay marka wal mukeen la wada qorneyo mustar mudan mudan aadi aad aan tuun yeeyo ana aadi mustar muhtar maana kiskas walaalay ku soo ku soo hubti ana may la haboon to gastay maana aad aan bay ka saaso ninka ana ay bay ka saaso ana adiga kiskas ka naga to ay gastay adiga naga to ay to naani kaalam kaale gastay malay ka amal kin buude Mikey sheego irid dumoolo ka sagale ka saaso madar kasoo hadda meegula ka baha kastay meela saade bonus way boot e one limit ana maran khabaan hadii maana dooga badagono uga ina maana jaka garaas na farqaba adi yo xilu fogaab
أنا كبرنا بجعلها من جعلك ما خلط يا لازم لا جعل خلط معه توي جعلك غلط ونتنبه جعل سوبيو إنك كيغا كدريبوه.